madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo Osaka horyadii hore ka soo kicay tii isagii wufdiga hoggaaminaya caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa si weyn ugu soo dhaweeyay jidka u dhaxeeya magaalada Barbaro iyo Hargeysa dadina aad u tiro badan ku dhaqan deegaanadaasi mas'uuliyiinta gobolka degmada iyo maamulka dekedda Barbaro iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanada Barbaro Sheekh Abdaal Madheere iyo deegaanada kale oo hoos yimaada ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay wufdiga hoggaaminaya madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dadina aad u tiro badan ku dhaqan magaalada Sheekh Abdaal ayaa laamiga hareerahooda istaagay oo si weyn u soo dhaweeyay madaxweynaha sidoo kale ku dhawaaqay erayo iyo halku dhigay ay ku soo dhaweeyaan madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland socdaalka madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta ku soo maray xarunta gobolka saaxil ee Barbaro ayaa lagu wadaa in uu ugu kulantimo gobollada bari ee dalka Soomaaliland muhtar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland Barbaro